baha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda raktiiskaas oo maanta noqon doona hadduu ilaahay idmo mid ay ku bartaan noocyada kala duwan ee baseka raktiiska ah sida fetal sciencka sida injectionska noocyadiisa kala duwan sida surgeryska iyo noocyadiisa kala duwan ee ardadaas maanta hadduu ilaahay idmo ractic ku qaadan doonaan waa gabdhaha maanta hortiina fadhiya ractiskaas waxaa soo diyaariyey horseed international university waxayna ugu talagashay in lagu daboolo baahida caafimaad ee ka jirta guud ahaan dalka gaar ahaana muqdisho baahidaas oo ah in loo baahanyay in la helo gabdho aad khibrad u leh aqoon u leh yaqaana emergency caseka si loo gargaaro xaaladaha degdega sida gargaarka loogu suubiyo gabdhaha iyaga insha allahu tacaala waxaanu gudagalaynaa qeybaha baraadka ugu talagalay practical waxaa ladhahaa practical for nursing students nursing waa patch practical qaadan doona waxaa ugu horeysa fetal sciencka iyo qeybihiisa kala duwan sida pulse rateka respirationka ama breath rateka derma injection subcutaneous injection waxaan kaloo qaadan doona suture labadiisa nooc external suture and internal catheterka catheterizationka sida loo suubiyo labadiisa nooc hadduu noqon lahayd for male hadday noqoto for female catheterka loogu suubiyo insha allahu tacaala qeybahaas ayaan gudagali doonaa waxaa kalkaaliya io noqon doono oo barnaamijka ayaga kalkaalin doono afarta wiil ee hortiina taagan insha allahu tacaala waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenu farsaleyka saanoo socono bini aadamka waxaa laga cabiraa xagga wadnaha heerka uu joogo iyo axwaashiisa waxa weeyaan xidid ka soo baxa wadnaha iyo maada mara gacanta bidix ka midig qoorta iyo lugaha kaas oo la fiiriyo sida uu yahay raydkiisa rayd waxa waaye noqoshadii ama garaacistii uu suubinayay xididkaas aan lahaa gacanta midig gacanta midig labada farood ee suurka socota qalinka ka bixi faraha dhexdooda labadaas farood lagu wadaa bukaanka intee laga ogaadaa gacanta bidix dhanka ila qaada cashar dhanka taabaha gacanta isugu taaba meeshaas ayaa bukaanka lagu wadaa markii la cabirayo marka waxay u baahan tahay in loo cabiro labada farood waxaa la gelinayaa bidixda meeshii godka ogaanshaha gacanta bidix ee dhanka suulka soo xigta okay buka dhabarkaa la saaraa labada farood aa garaacitaankaas muxuu caddaynayaa garaaca wadnuhu cadaynaa waa maasan waa calaamadaha nolosha ah waxaa kunagu xigo suujar oo toliin ah waxaa kaloo qaadanaynaa injection oo ah duriinka waxaa kaloo qaadanaynaa catheterization oo kaadida qofka sida looga soo saarayna guud ahaan shanaa loo saaraa shanta side ama shanta position ee bini aadamka laga duro waxaa ugu horeyso duriinka muruqa intramuscular injection allah waxaa ku xigo duriinka xididka intravenous injection allah waxaa ku xigo duriinka maqaarka laba magac ayuu leeyahay in liyaa indodermo injection ama in liyaa intraderma injection intra markii liyaado between derma an epiderma la gelaa waay indo haddii liyaadana between derma hoosteeda le waay waa isku macno le noqonaya qaybta kale waa subcutaneous injection waa duriinka jiirka ama hilibka qaybta shanaadna waxa weeye epidural and spinal injection duralka iyo xangulaha markii la durayo hal position la duraa ama dural u soco ama xangulo u soco laakiin waxaa kala duwan yihiin saliingaha saliin waxaa tixgelin leh in gacanta bidix lagu bilaabo subax duur maqrib cisho anytime ma la cabir karaa markii la geeyo haddii 180 markii haddii dhug aa maqashid waa loogu daraa 240 la geynaa lixdana la kaca markiiba lixdana la kaca 240 waxaa maqashid dhug markii la furo dhugdhug meel ka bilaabo jireeka dhigayso inta kale siisa sarokeyntu ku fiican tahay tuliinku external iyo internal anade laba nuuc waa dibadda iyo gudaha marka gudaha badanaa ayada uma baahna sarokeyn for suture-ka loo baahan yahay waxaa ugu horey number one binso saddex glofs
معلو بقى يافر سيلوكين شم معاك لهم بقى دوس معاك لهم بقى فورسل فورسلس اساسو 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 تفضل معاك لهم بقى فورت كدب ده هذا ايا لو خبره باشي برتمها لو خبره وهايسا وايسا واكسس وايستا كدب بيسدا سوق سلسا بيسا واكسس وايستا مخارك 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 وكل شو جاي اوصل وحش مخارك سبر اي كده لك تحتنا اه ما تصدق من دي ما كسمت حبر لاقي على لي على نقول قد جيمو صبر دمر حقا حقا كفر والفرا جيد مرت جيد حد بتنا سوقه بني واد مدير مركز اساسي مدير او حاله لك كن واسو حرتي كن واهيسه كن واهيسه مركز سكن كل يومين مرك واقبني واكل جيد بس ساسا الكاكوسي ايه قاعد توصل صوخ صوخ خمسه دول كده دول كده ترتيب او حيل توصل هي عرفت افكار كل سؤال سيدي يا مجد الاخر او انا كل هاو ثانك يو بس بصح